Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu Gudi u saaray dagaalkii magaalada Moqdisho ku dhaxmaray 25kii bishii Abriil ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka soo horjeeda muddo kordhintii loo sameeyay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in iyada oo laga jawaabayo go'aankii madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhamaaday oo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ugu wareejiyay howlaha doorashada iyo amniga gudigaan ko kooban ilaa 11 xubnood ayaa waxa laga soo kala xulay xukuumadda xilgaarsiinta iyo xubnaha mucaarad iyagoona ka soo qaadeen ka soo talo bixinta iyo xalka gaarista khilaafka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudigaan oo ka kooban ilaa 11 xubnood ayaa waxay magacyadooda kala yeeyeen sida tan soo socota 1 wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale 2 jeneraal Muqtar Xuseen Afrax gudoomiye 3 wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Haaji Xubin 4 مدانة عبد الشيخ أحمد روبلي حبين شن مدانة فرحان علي أحمد حبين لح مدانة عبد الرحمن يوسف العدالة وزير كوغينكا وزارة ورفا فنت حكومة فدرالك سوماليا حبين تضبو سناتر عبد حسن عوالي قديد حبين سديد سناتر يوسف جيل أغاس حبين سقال سناتر عبد أحمد بحلو لقدير حبين طبعا علبان عبد الله أحمد نور حبين كويو طبعا xiliban mahad salaad xubin xubnaha gudiga ugu saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa laga dhirsugayaa inay si degdeg ah ugu shaqeeyaan howlahan oo wadmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble deeq macalin jeeno chekay sab tv muqdisho